قار كمدة شهلية الصومالية دا يا وحي ديقر راشين الجارسيين تديوغي عباره ساميين كودا قان ديقان كحين غلول وريهين شعيب شاكايا يا وركان ينوغا صدري حين غلول قار كمدة قرب جوكتا صومالية دا كودا قان دل كدبديسة ايا ديق راشين اح او دان بقول ايو طبنقيس سو جارسي دادكا يا بارها ساميين كودا قان ديقمدة حين غلول يقوبل كسناق gudoomiyihii hore ee gobolka mudugay Puntland Maxamed Yuusuf Jaamac tigay oo loo soo wagashay deeqdani oo ugu horeen madasha ka hadlay waxa ugu baaqay ummada Soomaaliyeed inay isku tashadaan waxaan idin ku nimid in ummada Soomaaliyeed maanta ay garanayso ku tiirsanaanta shisheeyaha inaysan waxba tarayn inay iyagu isku tashadaan oo isku kalsoonaadaan oo kaliya in guul lagu gaarayo raashinkan ehelkiin idin ka damqaday ayaa idin soo dhiibay waxaan filayaa inuu ka sanan badnaan doono kana macaanaan doono mid shisheeye idin ka yimid adduunka ma jira dal shisheeye ku tiirsanaada amnigiisu adduunkana ma jira dal shisheeye ay ku tiirsan yihiin ay dhisaan oo ay horumarinayaan marka inaguna ilaahay subxaana wa tacaala inaanu ugu mahadinaa intaas marka ilaahay duruuftan iyo abaartan iyo kulaylkan wuxuu ilaahay inoo kaga saaraya marka inuu isku naxariisano siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu yiri allahu fi cawni alcabdi ma kaana alcabdu fi cawni akhihi ilaahay wuxuu adoonka u gargaaraa inta uu adoonka walaalkiisa u gargaaro walaalaheena u soo gargaaray somali relief trust iyo african development aid iyo ninka dhalinyarada naasir cadceed ee isku dubariday iskuna soo abaabulay in dadkan maanta reer xingalool 110 qoys oo ka mid ah in maanta waxay dabka ku shitaan la siiyo waxaan leenahay wixii aad bixiseen wax ka khayr badan ilaahay idinku bedelo meeshaad ka soo saadheenna wax ka badan ilaahay idinku bedelo naartana ilaahay idinkaga xoreeyo شيخ مرسل سعيد علي ورابي gudoomiyaha degmada Xingalo lamudane Yuusuf Aare Saciid iyo qayb ka mid ah dadka ayaa baaraha saameeyeen oo madasha ka hadlay waxay mahad u soo jeediyeen cid waliba oo ka qayb qaadatay deeqdani waxaan marka hore ugu mahadcelinaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo quluubta walaalaha jiray isu galiyay ilaa inna allaha yahulul bayna almar'i wa qalbihi ilaahi baa maartu quluubta gagadiya ilaaha baan u mahadcelinaynaa mahadda bin aadamka oo bin aadamku isu mahad noqo laanahu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu ninka wanaag idin sameeya ha loo abaalgudo man lam yushkuri naasa lam yushkuri illaah ninkaan ilaahay bin aadamka u shukriin ilaahayna uma shukri noqo dadkaa jooga 110ka ah yacnii qof oo min saddexaaf iyo caagada oo inoo keenay waa ka gudoomanay gudoonshaha waana kala wadag inagoo ah degmada Xingalool aroo ku hadlaya afkii bulshada gudoonshihiina ah ilaahay waxaanu ka baryaynaa wax ka dooroon ilaahay inuu u dhaafiyo waxa weeyaan walaalaha islaamka ah ee wax bixinta baxsaday ee walaalahooda kale u baxsaday iyagana 114ka qur-aanka cadadkiisa ku salaamay mahad ilaahay baa iskale dadka ayaa baaraha saameeyeen ee ku dhaqan degmada Xingalool iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxa ahayn kuwa u baahan taageero balse raxmadda eebe ayaa cid waliba deeqi karta shucaayiib sheekeeye somali cable tv magaalada Xingalool